bismi illaahi lraxmaani raxiim alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin waa darsige nii lix iyo soddonaad ee kitaabkii suwar min xayaati saxaaba dhinaca kale waa darsigii labaad ee ku saabsan taariikhda saxaabiga cabdullaahi ibnu ume mactuum sabxada boqoliyo konton sita casharati aaya lixiyo toban aayadood oo nasala biha jibriilu jibriil uu la soo degay jibriilkii al amiinu ee amiinkaha calaa qalbi nnabiyi nabigeenna qalbigiisa uu ku soo dejiyay alkariimi ee krasharafta iyo karaamada badnaa oo ku saabsanaad fii shani cabdullaahi ibni ummi maktuum cabdulaahi ibni ummi maktuum arintiisa ku saabsanayd aayaadka lixiyo tobanka oo laa taaalu aan ka zuulaynoon iska bedelayni tutla in la aqriyo mundu laga soo bilaamo nasalad ay soo degtay ilal yowmi maanta wasetadallu waxay ahaan doontaa tutla mid la aqriyo xataa yaritha allaahu al arda ilaa alla uu ka dhaxlo dhulka iyo waman caleyha wixii dushaadaba oo adduunyada laga rogo wa mundu dalika alyowmi maalinta ayadaa laga soo bilaamo maa fatica iskama bedelin alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalama ow salawaatu llahi calayhi yuk yukrimu inuu maamuusu u karaameeyo manzila cabdillaahi bni im maktuum cabdullaahi ibn maktuum darajadiisa inuu karaameeyo idaa nazala markuu -ma u yimaadaba oo wayudni wuu soo dhaweeyey majlisahu meesha uu fadhiisanayana uu rasuulka soo dhaweeyo agtiisa uu fadhiisiyo idaa aqbala hadduu u yimaado oo wayasalahu uu weydiiya can sha-nihi umuurihiisa uu weydiiyo oo wayaqdi xaajatahu wixii baahi uu markaa leeyahayna uu baahidiisaas ee uu u gudo walaa karwa arrintaasna arrin lala yaaba maa alaysa miyuusan ahayn huwa isagu o cabdullaahi alladii kii miyuusan ahayn cuutiba la canaantay fiihi isaga daraadi rasuulka loo canaantay min fowqi sabci samaawaatin toddobada samo ama toddobada cir korkooda laga soo canaantay ashadda citaabin canaan adag ama tii ugu adkeyd iyo waa canaf w tii ugu qallabsanayd walamaa markii kalibat qurayshun markii qurayshi ee ay ku goobatay iska dheh walamaa markii kalibat qurayshun qureysh ay ku goobatay cala rasuuli rasuulka sala allahu aleyhi wasalam io cl ladiina ladiina amanu nabiga aamanuu rumeeyeen oo diinta islaamka rumeeyeen macahu rasuulkana la jireen mark au oobtayquraysh ay ku goobatay washtada uu faraha ka baxay o adaadayaum hh a a iy aardaamadii ay ku hayeen laum muslimiinta ay ku hayeen arintaasi markay noqotay arrin faraha ka baxday adina allaahu alla wuxuu u fasaxay lilmuslimiina muslimiinta bilhijrati inay hijroodaan oo magaalada madiina markii loo hijroonay wey fa kaana wu cabdulaahi bnu mactuum wuxuu ahaa sraca alqowmi dadka ninka ugu dhaqsaha badan ee ugu degdega badan ee ugu orodka badan mufaaraqatan ka tegitaan liwadanihi dhulkiisa uu ka tago أو مكة المدينة مدينة هذا وفرارا لعرر أما لبحث بدينه الدين تيس ولا بحصده فكان وحه هو إسقى يوم مصعب بن عمير وحياه هين يعني أول من قدم المدينة ما قال المدينة تكي تك تجاء مهاجرين تأهب جورين يعني مصعب أوري طبعا الله قد دري بيعة العقبة الأولى ملك رسولك الله قالي أنصارتي نكوا قد ريبوا رسولك صلى الله عليه وسلم mucalini madiine ayuu ah aranw waaagawadadk oremaaimmadin magaalaadmadin dadka yimid min aaabi rasulilahraaammaa in bala ma gaadhin cabdulahi bn matuum yarib magaalada yari ma gaadin xataa taia ilaa uu ka gudagalo u ka bilaabo huwa agaiwaaib nikiaaibkiisa ah musabn umeyr aha يختلفان إلى الناس ذاتك إلى أوتاغان يختلفان أي ترددان على الناس ذاتك انه يكونوا نقضان ويقرآنهم القرآن قرآن كان أيها قريان ويفقهانهم أي فهمسيان في دين الله دين إلهين أي فهمسيان ولما قدم الرسول رسولكم مركو صوغلي عليه الصلاة والسلام إلى المدينة magaalada madiine markii uu soo galay itakhada rasuulku wuxuu ka dhigay ama ka dhigtay cabdulahi bnu maktuum iyo wabilaal bnu rabaaxa labadaanin muadinayni laba muadin baa laga dhigay muadin lilmuslimiina muslimiinta salaada ugu yeedha kuwaaoo yasdacaani ku dhawaaqa ee yajharaani ku dhawaaqa bi kalimati tawiidi kalimadii towxiidka ku dhawaaq o sawaa aadaanki أذانكم حيها الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله وسلم وكلمة التوحيد كل يوم ما لنكست خمس مرات شنجر أو ويدعواني الناس ضدك إلى خير العمل فالله سمايك وخير بدنا أو أو ويحضانهم أي كتر ترسيان ضدك أي كبوريان على الفلاح ليبان يقول حي على الفلاح iyo xay cal salah wey fa kaana wuxuuaha bilaalu bilaal wuxuu ahaa yuadinu kii aadaama wabnu maktuumna yuqiimu salaata kii aqiimo ayuu ahaa wa rubama waxaa laga yaabaa dana ibnu maktuum cabdulahi ibn maktuum inuu aadaamo wa aqaama bilaal bilaalna uu aqiimo wa kaana waxaa ahaa lbilaal iyo wabni maktuum waxaa u sugnaaday shanun aakhara arin kale fii ramadaana bisha ramadaan faqad kaana almuslimuuna muslimiintu waxay ahaayeen fi lmadiinati magaalada madiina yatasaxaruuna kuwa suxuurta ama hiraabta calaa aadaani axadihima midkood aadaankiisa ayay ku suxuuran jireen wayumian wa yumsikuuna way afheysanayeen afka ayay ka qabsan jireen cuntada cinda aadaani l aahari ka kale markuu aadaamana cuntada ayaa laga joogsan jiray oo imsaaq wax lidhaaba la samayn jiray بيدمر كو اادامان صحورتا اي بلا بجري. كان بلال اها يؤذن كي اادام بالليل هبن كايو اادام جير ويوقذ الناس دد كانو حردد ايو كاتوسن جير وكان ابن ام مكتوم نو و اها يتوخى الفجر صلاه الصبح كي الىليه اي او فلا ان مر نغفين رسولك عليه الصلاة والسلام حديث صحيح يسوى أرنتا كهد إليه إن بلالا يؤذن بليل بلال مركو آذام يواهبين فكلوا واطعموا فكلوا واشربوا وحسكعنا وحنا مركو بلال آذامه مركا حتى يؤذن ابن أم مكتوم عبد الله ابن مكتوم مركو آذامه

waqad balaqa waaaa wuxuu gaadhay min ikraami nabiya nabiga maamuusidiisa iyo karaameynta uu karaameynayay cabdulaahi bnu maktuum an istakhlafahu inuu magaalada isaga magaalada uga tago khaliif uga dhigay cala lmadiinati magaalada madiina cinda khiyaabihi markuu rasuulku magaalada madiine ka baxo uu jihaadkii u baxo bidca casharata mara dhowr iyo toban jeer kaanad waxaada ixdaaha mideed yowma maalintii qaadarahaa rasuulku uu ka tegay magaalada madiina lifatxi makata maka furitaanklafbaujir waansoo aragnayo dad kalenawaaaheegwa fi acqaabi aswati badrin dagaalkii bader kadib nzal allaahu ala wuuu alla soo dejiyey calaa nabiyihi nabigiisa wuuu kusoo dejiyey min ayi qur-aani qur-aanka aayadihiisa wuxuu kusoo dejiyey maa shay ama aayado yarfacu sra u qaadaya shana almujaahidiina mujaahidiinta darajadooda iyo makaanadooda kor u qaaday owa yufadiluhum ka sare marsiinaya cala alqaacidiina kuwa aan jihaadin ee ka fadhiya maxaa saas loo h layanshaac si ay niyadoodu sare ugu kacdo almujaahidn almujaahidu ila ljihaadi jihaadka si loogu kaco oo jihaadka loo jeclaado oo wayanafa uu u noco alqaacidu ka fadhiya ee jihaadka ka fidhayaana can ilqucuudi fadhiga uu fadhiyo iyo dagaalka uusan aadayn iyo jihaadka uusan ka qeybgalayn uu u noco yaa darajo badan waxaa loo sheegay dadka jihaadaya fa athara wuxuu saamayn uga tegay arrintaasi fii nafsi ibni ummi maktuum ayay arrintaasi saamayn weyn uga tagtay wa caza calayhi waxaa dhibay أن يحرم إن لقى قديو من هذا الفضل فضل قاعد سجاه إليه المجاهدين تو وقال وحده يا رسول الله رسولك لا لو أستطيع الجهاد جهاد هدي أن أوذي لها الجهاد وأن جهاد لها ثم مركا كذب سأل الله على وحو بري بقلب خاشع قلب خشوع سن وحو ألا أن ينزل إنه ألا سودج قرآنا قرآن إنه قرآن سودجيه fii shanihi isaga arrintiisa iyo wa shani amhaalihi isaga oo kale arrimahooda miman kuwaasoo tacuuquhum ay ka fadhiisiiso ee ay ka hortaagan tahay caahatuhum dhibaatada ay qabaan yani caahada waxaa la yidhaahdaa waxa jirkaaga ku yaalay dee masalan indha la-aan dhiga la-aan luga la-aan waxaasaa caahad la yidhah marka caahadoodaasi canil jihaadi jihaadka ay ka fadhiisiisay marka waxaa maxaa waxaa weeyaan af soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa caahada wax caaha wada jamcinaya oo indho la-aan iyo luga la-aan iyo laangara mid mid baynu inagu u sheegnaa laakiin waxaan idhaahnaa dadka curyaamiin baa laska a ninki ndlaakin caahd waxaweyaan waa musiibadaas qofka jidkiisa ku dhacaysa ee uusan howlaha qaarkood gudan karin kuwa dhagahala kuwa lugahala kuwa indhaala kuwa maxaankudada maskada looga jirowaaa ay ka horjoogsanayso caahatuhum dhibaatada eejidhkooda maaragtay lasoo gudboonaato ama luga la-aana ama edhaga la-aana ama maxaanku idhahdaye caga la-aana intaas canil jihaadi jihaadka wa jacala wuxuu bilaabay yadcu inuu ilaahay baryo fii daraacatin isagoo ilaahay aada u barya allahuma allahyow anzil cudri cudurkayga soo deji allahuma anzil cudri fama sraca maxaa ka dhaqsa badnaa أن استجاب الله إنه الله كأقبلي عز وجل لدعاه الدعاء ذي سينه أقبلي حدث وحوك الشيكيي زيد بن ثابت وأصحابي كم ذهاء كتبة الوحي أصحابتي وحي قوري جرتي تذكر قرآن كي وحي قوري جري حدث وحوك الشيكيي زيد بن ثابت كاتب وحي رسول الله رسول الله وحي يسأ وحي أصحابتي قوري سأيو كم قال وحيولي كنت وحى عنها إلى جنب النبي النبي قال عيسى أيها فرديه صلوات الله وسلامه عليه فغشية وحا قبطي السكينة تو حسلواني ذي قبان سي مركي أقران كو دقي وحي أيها قبطي فوقعت وحي كرد على فخده بوذديس على فخده بوذديس فما وجدت ولقى ما أركن شيئا وحو أثقل كعلي سبدا من فخد رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم مركي اكدب سوريا عنه والله غفقي وحي باكتاقي فقال وحي يقول اكتب لك اما قرية زيد فكتبت وان قري لا يستوي مسنا القاعدون كوا فرياء ومن المؤمنين مؤمنين ته يو المجاهدون في سبيل الله مسنا فقام وحاك عي ابن أم مكتوم وقال وحر يا رسول الله رسولك إلهي فكيف محو biman laa yastatiicu ljihaada qofkii aanba jihaadi karin xaalkiisu muxuu noqon weli warkii waxaa wataa zayd ibnu thaabit moogtahay wuxuu ihi faman qadaa ma uusan dhammaynin kalaamahu hadalkiisii xataa khashyad haddana ilaa ay qabato rasuulu llahi rasuulki ilaahay asakiinatu xasilloonidii ay qabato qaban jirtay markuu waxy kusoo dego فوقعت هذا نوع إن عذي فخذ بوذديس على فخذ أي كل عذي بوذدي إذا يكون فوجدت وحن من ثقلها على كذا ما وجدته وحي عن في المرة الأولى مركي هراء كلي ثم سري عنه هذا نوع لقف وقيف وحول أكتب قر لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر انت سالو لك الضرر غير أولي الضرر kuwa oo aan lahayn dararka lahayn fa nazala waxaa soo degay al istithnaau kasoo reebitaankii alladii kaasoo tamanaahu uu jeclaa bna umme maktuum wa cala raqmi inkasta oo min ana allaaha allah subxaanahu nazahnaa oo hufnaa watacaala sareeye aacfaa uu ka cafiyay cabdallaahi ibna maktuum cabdllaahi ibna maktuum iyo oamthaalahu dadka isaga oo kale a min aljihaadi jihaadka uu ka cafiyey faqad abad way diiday nafsuhu naftiisii a tamuuxu ee meesha fog ee sare higsanaysa tamuux waxaa la yidhah qofka meel sare higsanay waxay diiday faqad abad waxay diiday nafsuhu naftiisii atamuuxu ee meesha sare higsanaysay an yaqcuda inuu fadhiisto maca alqaacidiina kuwa fadhiya inuu la fadhiisto وعقد وحو قاستي وعقد وحو كوجنتي العزم نيد أما جوان أما وعقد وحو جنتي العزم جوان أيو جنتي على الجهاد إنه جهاد في سبيل الله السبب عذر كيس وسود دقي القرآن قران كسود دقي يهدرن وحو قاستي إنه جهاد أم ذلك سببتم حيث لأن النفوس الكبيرة نفوس توا وين إيمان كده وين هذا وين الكلام ماله و إيمان وين هاي لا تقنعوا كم قنعته إلا بكبار الأمور ارمها وين ما هني وح كم قنعته فحرص وحكدة ذلك عبد الله من مكتوم منذ ذلك اليوم ما أنت على غزوة عبد الله تفوتو تفوتها وين إنك غزوة من وحدد wuxuu u qoondeeyay linafsihi naftiisa wadiifataha hawsha uu ka qabanayo ifii saaxaati ilqitaali goobaha dagaalka uu ka dhacayo hawsha uu ka qabanayana isaga ayaa magacaabay oo sheegay fa kana wuxaa yaquulu kii yidhaahda aqiimuunii ijoojiya bayna safayni labada saf safka muslimiinta iyo ka gaalada dhexdooda anigaha la ijoojiyo waxamiluniliwaaa calankana haldhiibo aamiluni idhiiba alliwaaa calanka muslimiinta axmiluhu lakum aan idiin qaade oo wa axfaduhu aan idiin ilaaliya maxaa jira fa ana anugu acmaa nin dhala baanahay oo laa astatiicu lfiraara ancarari karmr mabanraaadaint jihaad rasuulka uu soo galay dhammaantood waan soo aragnay عبد الله بن مكتوم وعلن سيدة مرة ما أركي لكن وقت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يا لشيخ يا إنه إنه مرة عظيم وفي السنة الرابعة سنة دي أفراد وفي السنة الرابعة عشرة الرابعة عشرة سنة كي أفريقيا تمنان للهجرة هجرة عقد عمر بن الخطاب عمر بن الخطاب هو عن صدي العزمة caqada alcasma go-aan ayuu qaatay cumur i khataab calaa an yakhuuda inuu la galo maca alfurusi nimankii ree furus nimankii ree faaris macrakatan dagaal faasilatan oo lagu kala baxo oo tudiilu dabagadida waay tudiilu ay tuqallibu dowlatahum tudiilu dowlatahum dowladooda afgambida

laa tadacuu ha ka tegina axadan qof qofkaasoo lahu silaaxun hub leh aw farasun ama faras leh aw najdatun ama dagaalyahannimo le xataa hub yuusanahaalakin waa qof dagaalyahan odagaal ku yaaanaww nama railab oo rai tal fiican buu soo jeedi karaailaa hadduu jiraba wajahtumuhu ilaya waad isoo diraysaan walcajala walcajala hana lagu dhaqsado hana lagu dhaksado amarkaas yuu sayidina cumar wuxuu u wada diray dhammaan gubernatooriyaashiisi watafiqat waxay gudagashay amay bilowday jumuucu lmuslimiina muslimiinto ydili tulabbii inay kasoo jawaabto nidaaa alfaaruuqi sayidina cumar alfaaruuq dhawaaqiisii inay ka soo jawaabto o watanhaalu ay kusoo qulqusho cala lmadiinati magaalada madiina ay kusoo qulqusho min kulli xadbin wa sawbin dhinac walba ay kaga soo qulqusho dhinac walba ay kaga soo qulqusho wa kaana waxa ahaa fii jumlati haa-ulaa-i kuwaas kusoo qulqulay waxaa ka mid ahaa almujaahidu ninkii mujaahidkaa almakfuufu ee indhaha la almakfuuf ibasri eidaa la indhaha laa ee cabdulahi ibna maktuum ahaa fa mara wuxuu madax uga dhigay uu amiir uga dhigay alfaaruuqu cala ljeyshi lkabiiri ciidankii weynaa sacdi ibn abi waqaas buu uga dhigay waa macrakat lqadisiya diyaarinteedii wey wa wsaahu wuu u dardaarmay wawadacahu waanuu sagootiyey walamaa markii balaqal jeyshu ciidankii uu gaadhay alkhaadisiyata meesha aadisia layhah markuu gaadhay baraza waxaa banaanka u soo baxay cabdulaahi ibnu maktuum laabisan isaga oo xidhan ama huwan dircahu cambuurbireedkiisii mustakmilan isagoo dhammaystirtay cuddatahu hubkiisii oo dhan wanadaba nafsahu naftiisana wuxuu u soo xulay usoo bandhigay isagu lixamli raayati lmuslimiina calanka muslimiinta inuu qaado walxifaadi calayha calankaa inuu ilaaliyo awilmowti duunahaa ama uu dhinto saasuu soo jeedi waltaqa ljamcaani labadii ciidan foodda way ay istareen fii ayaamin thalaata saddex maalmood ayay dagaalamayeen qaasiyatin oo qallafsan caabisatin oo qallafsan oo weji tubaysa oo naxariis lahayn wey waxtaraba alfariiqaani labada qolo ama labadii qole muslimiintii iyo furuskii way dagaalameen ixtaraba way xarbiyeeno way dagaalameen xarban dagaal dagaalkaasoo lam yashad laha aan la arkin taariikhulfutuuxi dhulalkii muslimiintu ay furteen taariikhdooda aan la arkin mahiilan mid u dhiganta xataa intii ayay dagaalameen injala lyowmu thalith maalintii saddexaad injala ee inkashafa maalintii saddexaad uu faydmo oo muxuu ku faydmay can nasrin guul mu-azarin oo xoog leh guul xoog leh oo lilmuslimiina muslimiintu ay leeyihiin ayay ku dhammaatay maalintii saddexaad fa daalat waxaa afgeembeentay dowlatun dowlad oo min acdami duwali dowladihii adduunka markaa jiray kuwii ugu waaweynaa ka mid a ayaa afka dhulka gelisay wazaala waxaa tirtirmay carshun eetaaj boqortooyo oo min acraq lcuruushi boqortooyada kuwii ugu facaweynaa boqortooyada kuwii ugu faca weynaa mid ka mid ah ayaa tirtirmay maalintaas waruficad waxaa sare loo qaaday raayat tawxiidi towxiidka calankiisiiyaa fii ardi lwathaniyati dhulkii majuuska iyo qashinka lagu caabudaya iyo dabka iyo qoraxda iyo يا توحيد التوحيد قاضي يا أستاذ الله قاضي وكان وحوها ثمن هذا النصر جوشا سوين المبين أو عد قيمه سوحا قيمه مسلمين توقعي مئات الشهداء بقلال شهيد أيها وكان وحاها من بين هؤلاء الشهداء شهداء لاسنا وحا كمدها عبد الله ابن مكتوم أيها كمدها فقد وجد وحا لها لي sariican isaga oo dhulka yaallo oo meyd ah mudrajan bi dimaa'ihi oo dhiiggiisii dhex dabaalanaya wahuwa isaga oo yucaaniqu xabadka ku haya raayat almuslimiina calankii muslimiinta isagoo xabadka ku haya oo calankii haya oon laga qaadin yaa la arkay meydkiisa siaasaa lagu arkay marka cabdullaahi ibnu mactuubna تاريخ ليس انتاس ايان يعني كسو وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم